mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada cashirkii 12-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Sidaad ogtihiin, baraha bulshada ayaan tan waxa u badan dadku inay isticmaalaan website loo yaqaano Facebook. Facebook waa meel dadka lagu la xariiro saaxiibadii hore iyo saaxiibo cusub oo hadda baratay, faa'iidooyin badan leh. Marka haddii aad rabto inaad dadka la xariirto, qof wacdo, qof inaad message u dirto, waa sida cusub oo caalamkan wixii cusub waa jecel yahay, sida cusub ayaan tan la isticmaalo waaye. Marka hadda waxaan rabaa inaan cashirka idinku tuso laba kambani, midna la yiraahdo Pinterest, midna la yiraahdo Facebook, sida akoonno looga samaysto. Marka si aad Facebook akoon uga samaysato, waxaad u baahan tahay inaad furto Google Chrome. Facebook.com markaan tagno, waxaa noo soo baxaya box sidaan oo kale ah. Waxaan leenahay create an account. Akoon cusub noo samee. Magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamed, waxaa la yiraahdaa Maxamed Isxaaq. Isxaaq oo Ingiriis aan ku qoray. Nambarkayga iyo emailkayga waxaa waaye hurbet@outlook.com. emailkii aan isla soo sameynay waaye, waa ku celinaya emailka. Waxaa leedahay hurbet@iot waxa uu emailkaagu yahaba. Hadda kaan isla soo sameyno hurbet@iot@outlook.com. password samayso ku leeyahay. Marka password adag samayso. Marka wuxuu ku leeyahay taariikhda dhalatay, waxaan leenahay waxaan dhalanay 1995. adiga badanaa taariikhda aad dhalato saxda waa u sheegi kartaa, haddaad rabinna inaad u sheegto muhiim ma ahan, maxaa yeelay waxyaabahan oo kale wax khaasa meel publicana lama dhigo. Marka waxaan leenahay waxaan nahay qof rag ah, ama haddaad rabto waxaad dhigi kartaa qof dumar ayaan nahay. Marka meel ayaan nahay leenahay sign up, ana waa sugeynaa. Hadda wuxuu yidhi fadlan emailkaaga inaad emailkan leedahay bal cadee. Waxaan tagaynaa sidii aan hore u baranaba meel abkeenna. Waxaan noo soo dhacay message ka timid Facebook wax yar kadib. Hadda halkan ku dhufano message Facebook ka timid waa inay noo soo dhacdaa Facebook. Waka Facebook messagekana ka timid waa ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay confirm account. Accountkan anaka iskalesaan u cadeyno. Waa cadeyn inaad leedahay accountkan, emailkana dhex geli karto. Marka hadda accountkiya naloo dhamaystiray, waa naloo dhamaystiray. Waxaa la yidhi welcome to Facebook Maxamed. Soo dhowaa Maxamed Isxaaq. Facebookan ku soo dhowaa. Continue aan leeyahay. Adigii miyaha haddaad doonayso sawir aad leedahay meeshaan kusoo darsan kartaa. Haddaad dhahdo add picture, waxaa kusoo dari kartaa sawir aad adigu leedahay. Hadda sawirkan oo kale aan rabno inaan sawirkan oo kale ku darno, waxaan leenaa sawirkan oo kale noogu dar sawir. Waxaa jira aniga kombiyuutarkayga igu dhex jiray sawirkaasuu ku daray, saasuu u egyahay sawirkaasu. Markaas kadib ayaan waxaan leeyahay, wuxuu yidhi waxaa rabtaa inaad Facebookaaga ka dhigato friends mase public. Hadda waxaan ka dhiganay friends kaliya inay arki karaan, sidii hore aan usoo baranay. Haddaad rabto inaad wax ku qorto Facebookna, waxaa la tagaa accountkaaga. Haddaad hakan ku dhufto, markaas kadib ayaa waxaad qori kartaa wixii maskaxdaada ku jira. Wax micno leh ayaa Facebook badanaa la dhigaa. Haddaan rabo inaan dad ogaado taariikhdii aan dhashoo soo qoran ujeedaa, wax ka jira male taariikhdaas, balse waa wax aad ku dari karto meesha. Markaad Facebookaga joogto friendisaa ku dhufane, markaas wuxuu ku leeyahay find friends aad leedahay. Marka dadkii aad u baahan tahay ayaa meeshan ku qori kartaa, ama haddaad u baahan tahay waa aad ka raadin kartaa emailkaaga dhexdiisa. Facebook saana loo furtaa, sidaasaana loo raadsadaa friends. Haddana aan isla fiirino sida loo furto websitekan. Hadda la yidhaahdo Pinterest.com ayaan tagaynaa intaan leenahay. Waxaan leenahay Pinterest inaan account samaysanaan rabnaa. Emailkeena ku qoreynaa, waxaan leenahay hurbet@iot@outlook.com. Baaswaran samaysanaynaa. Waxaan leenahay waxaan jirnaa 45 sano. Continue aan leenahay. Welcome to Pinterest. Account usaan noogu sameeyey. Waxaan leenahay waxaan nahay meel dhimalahan nagasti iska dheh. Maxaad xiisaysaa marka? Wuxuu ku fiican yahay Pinterestigu picture-ro waxyaaba aad xiisayso ayaa mar walba arkaysa. Haddaad halkan u fiirsato, wuxuu ku yidhi 5 shayq aad xiisaydo fadlan tigta saar. Marka waxaan tigta saaray man fitness, technology, man fashion, iyo hoos hadaa u socoto bugaagta, iyo waxaan xabadda shanaad waxaan rabaa inaan dhaho man style aan jeclahay. Tan waaba dhammaynoo yidhi marka. Sidaasaa profile loo samaystaa oo Pinterest ah. Marka Pinterest waxyaabihii hadda aan doortay shanta ah wax ku salaysan ayuu i tusayaa marka. Waxyaaba ku salaysan fashionka, hadda meeshaan oo kala fiiri 7 si oo tayga loo xirto. Magacaan u bixinaa waxaan leeyahay tay create aan leeyahay have saved. Haddaan hadda ka baxo oon ku dhufto hurbad IoT, toobigyadan jeclaha oo kuwaana marka. Marka sidaas ayaa Pinterestna loo samaystaa, Facebookna loo samaystaa. Labaduba waxyaabay ku fiican yihiin ayaa jira.